Goobaha lagu qaxweeyo ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa inta badan maanta looga sheekeysanayaa nooca ay yihiin cidda kala wadata iyo saameyntooda shaqsi. 123 xubnood oo ka mid noqday guddiyada doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba innaga oo ka duuleyna ka waranka sheekooyinka Muqdisho looga qaxweynayo, waxa aan su'aalo ku qotomo magacaabista guddiyadan aynu hordhignay. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho kuwoodii ay inoo suuro gashay inaanu ku kulanno sheekadan dhexdeeda. Dhammaantiin waxaa weeyaan, waxaan soo dhaweynayaa guddiyada doorashooyinka la magacaabay waa tallaabo hor la qaaday, laakiin haddii ay noqoto guddiyada laftirkooga la magacaabay ay turxaan bixin bilaabaan oo reeraysi bilaabaan oo qabyaalad bilaabaan oo ninjeclaysi bilaabaan, dib baynu u noqonaynaa. Khilaafaadkiibaa dib u soo noqonaya, howlihiibaa dib u soo noqonaya, barnaamijyadiibaa dib u soo noqonaya, isu dhicibaa bilaabmaya. Waxaan leeyahay guddiyada la magacaabay waan soo dhaweynayaa. Guddiyada waxaan leeyahay war noqda dad talada loo dhiibay ka soo bixi kara, hawshaa loo dhiibay sideeda u fulin kara. Taasi waa taa. Waxa kaloon leeyahay walaalayaal, maanta tan looga gudbaya waxa weeye war doorashadii ha loo diyaargaroobo, tartankii ha loo diyaargaroobo, xildhibaanadu ha diyaargaroobaan, madaxweyneyaashu ha diyaargaroobaan, ha diyaargaroobaan. Allaahu mustacaan abaa yusufuun. Cid kastoo tartan diyaara xor iyo xalaala rabtahay ha diyaargarowda ayaan leeyahay walaalayaal. Doorashaynu u dhaqaaqnay, waxa weye dhammaanteen doorashaynu u soconnaa. Doorasho xor iyo xalaala se u dhacdana dhammaanteen midnimada aynu ka wada shaqayno. Haddaan ka hadlo xaaladda haatan ee guddiga doorashooyinka oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uuna ka baxshay guddiyadii cabashada ay ka muujiyeen mucaaradka midooda musharaxiinta. Annaga guddigii annaga ka codsanay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oon cabashada ka gudbinay uu magacyada issoo dawomariyey, magacyadii aabbihii iyo awowgii iyo magacii hore u lahaa uu isdawomariyey, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, wax uu ka bedelay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintaa aad baan cabasho aga muujinaynaa. Waa guddiyadii iyo hore doorashada ugu boobay Jubbaland Axmed Madoobe, mana suurogelayso in doorasho ay dhacdo, waayo guddigaa mana raalli kamanihin uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, sababtoo ah waa guddiyadii si xalaal ah aana ugu qaban Jubbaland. Taa awgeed tan federaal ee qarankeena dowladdeenna dhexe in ay qabtaan niman magacyadooda laisoo dawomariyey iyo hal gabar oo ku jirto magaceeda laisu dawomariyey, waxaan raalli ka noqon karna marna ma aha. Maadaama uu guddiga doorashada oo laisku oo ra-iisul wasaare Maxamed Rooble isku xilqaamay oo inuu soo xaliyo subaxda sidii loo rabay kasoo dhigo, inay hagaagtaa rajaynaynaa insha allah doorasho fiicanna ee ka dhacda wadanka, wadankana nabad iyo amni noo noqdo. Marka misleedin doorasho aan muran lahayn dalku qabsoomi kartaa? Aniga saa rajaynaya inay dhici doontaa, rajaynaya insha allah. Mar walba haddaana anaga shacabka Soomaaliyeed inaad wax walba inay hagaagaan oo doorasho fiican wadanka ka dhacdaan jecelnahay. Maxaa yeelay hadda guddigii doorashooyinka heer qaran iyo heer federaal iyo maamul goboleed labadii waa la soo magacaabay. Waxa dadka Soomaaliyeed ay sugayeen muddada dheerna sugayeen intaas ahayd. Inkasta soo daahday arrimaha ay ragga soo daahdayna waxay ahaayeen iska un technical issues ay ahaayeen. Haddana waxaa la rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha allah inaad doorashada ku gabagabeyso ay ku dhacdo markii guddigii lasoo ogolaaday. Waxaan noogu mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida wanaagsan uu aad si waxal saaray inuu maaragtay shaqadii loo idmaday ahayd dejinta iyo qabashada doorashada oo xor iyo xalaala ay durba ka soo dhalaaleen oo muuqdaan in guddigiina wixii ka jira qabashooyin ka jireen la bedelay oo kulligooda hadda yihiin guddi laisku wada raacsan yahay. Oo waxaan ku yidhahdaa hadda ay suurtagelayso sida ugu dhaqsiyaha badan rajaynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inay doorashada ku qabsoon doonto muddo yaroo kooban insha allah ilaahay idinkiisa. Waxaan filaynaa doorasho wanaagsan inay dhacdo, dalku muxuu ahayey uu madaxweyne wanaagsan uu soo baxo. Baan rajaynaynaa annagana taas haddeen noogu jirtaa amniga iyo shacab ahaan haddaan ardaynahay taas annaga dan noogu jirtaa in muxuuahay doorasho dhacdo doonso wanaagsan. Waxaan rajaynayaa guddiga doorashooyinka oo ra-iisul wasaare soo dhameystiray Maxamed Xuseen Rooble inay si xor iyo xalaal u qabtaan doorashada insha allah. Aad iyo aad. Guddiga musharaxiinta hadda iyagaaba loo soo duriyey xagga dowladda, waxaa nafli kama socdaanba. Okay, hadday qabsadaan ayagaan doorasho rabin.
rajaynaya? Waxaan filaynaa inay qabsoonto doorasho nadiifa oo macnaha si dhiba iyo qallaasa aysan ku dhicin oo nadiifa. Waxaad moodaa in dadka ay baahi weyn u qabaan dowladnimo ku salaysan nidaam dimuqraadi ah oo aan qabiil iyo isriixriix ku salaysnayn, taas oo ah xalka keliya ee dalkan, sida ay qabta Aamine Maxamuud. Dowlad la'aan baana waa dhimane, waa ma noole anaga, waa dhimane ma noole. Dowlad baana dowlad daacadaan abnaa anaga, daacadaan abnaa ilaahayaan ka baryaynaa. Inaa israqna Soomaali Soomaali baa leh wadashaymkaa waa isku hiilinaa. Anaga maa iscunaynaa, anaga dhexdeena maa iscunaynaa. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.